ololaha doorashada Soomaaliya oo maanta galay maalintii 19aad isla markaana ay u lahaayeen urur siyaasadeedka barwaaqo ayaa saaka waxay ku soo bandhigeen xuduudooda taageero khayriyada magaalada Buurama waxaana ka soo qayb galay shacab tiro badan sidoo kale waxaa shacabkaasi kala soo qayb galay isku soo baxaasi gudoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo iyo saraakiisha kale ugu sarsareysa ururkaasi waxaana halkaasiba goreynta ka hadlay wax garad aqoonyahan iyo bulshada qaybaha kala duwan iyo mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka barwaaqo oo guud ahaan toodba u mahadceliyay bulshooyinka saaka soo amirta khayriyada magaalada Buurama runtii la xalay u soo jeeday siday ugu heelin lahaayeen garabna u siin lahaayeen urur siyaasadeedka barwaaqo oo ah urur gobolka awda laga leeyahay dhalinyar hogaaminayso urur la rabo in saaxadda siyaasadda Soomaaliland aynu saamigeerna kaga doonanno muddo badan baynu amanaynay sidaa daraaddeed walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaad waa nii mahad celinayaa dadka Soomaaliland oo dhan in ay xisbiga ururka barwaaqo ay xisbi ka dhigaan reebooramow ururkan idinkaale ururkan aan leenahay ma jiro waa inaanu hirinnaa waa inaan sadexoodkooda baasabar cabda siinnaa codka waa inaan siinnaa maanta waa maalinta u dambaysay waxaan nagu dardaarayaa inaad maalinta 13-aad codka siisid ururka ururkaan barwaaqo ha la soo saaraa lanan waa taageero maalinta 13-aad codkayga labaad inaan siiyo barwaaqo sidaasi sawmaaha ee safaariga ka soo gurtay gabiliyaha Hargeysa waxay lahaayeen urur kalaa jira urur kale ma jira barwaaqaa jira reer awal barwaaqa inay la soo baxaan baa loo baahan yahay codkeenna sarena dhammaanteenan wadana siinno oon cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ku dhisno ururkana aan ku dhisno barwaaqaan u baahannahay oo xisbi qaran noqdo maanta waxaynu haysanaa fursaddii keliya ahayd ee saami qaybsigeen aynu ku heli lahayd waxaynu u adkaynayaa nin walow ree awdala inuu maanta u codeeyo xisbiga muxuu ahaa barwaaqo urur ahaan uu soo saaro xisbi ahaan maanta se xisbigan idinkaa iskale cidna ummadaba fadhidaan cidna ummadaba joogsanaysaan waa xisbi waa ururkiinii urur nin walba ururkiisa isagaa iskale isagaa soo saara reebooramow maanta waxaan idin leehay oon idinku boorinayaa yaynaan 10 sano farka dhexda dib uga qaniinin maanta waxaynu nahay dad jira oo dadkaasi oo aad arkaysaa barwaaqo inuu yahay isbedel doon barwaaqo iyo wadani way wada shaqaynayaan iyaka waa isbedel doon dhammaantood barwaaqo waxaan leenahay gobolka awdal ayuu ka soo jeedaa cidda maanta ku tartamaysa magaca gobolka awdal waa barwaaqo abubakar odaygii annaga hilaac la keenay waa kan gowdad annagu ninkaana maanu aqoonin annagu waa kan ninkii hilaacna keenay ee abuuray isagana waxaan lahay horta dhowr cisho maalmo dhowaad waa ku yar khaldamay raalle hawdee kolay godkii aad ka timid tukaanku ama uu igu soo cuno aniga ka soo carareybi waar aan codayno waar aan isa soo saaro ururka barwaaqana la soo saaro ururka barwaaqa wuxuu taagan yahay sidaa arkaysaan dadka kala duwan ee meel imanaya hadaya inay yihiin dadkii mateli lahaa dhammaan gobolkan awdal silal iyo gebili kaa awdalow mar walba waxaad ku jirtaan shayga la yidhaahdo qoomamayn waad qoomamaysaan maanta laakiin fursad baa dhexdeena joogto la yidhaahdo inayna qoomamayn jirin intaa kadib waxa uu halkaas ka iska daba qaatay xubno ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ururka barwaaqo iyo welibana sidoo kale gudoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo waxayna tilmaameen waan muujinay waxaad rabtaan inaad na hoos aasisaan oo tiraahdaa 3 xisbi hoosaaqa ayaa haddana soo baxaya yeeli mayno waxaan xaggaa u dhimantay een u dadaalaynaa een u soconnaa inaan ka mid noqonno maamulka Soomaaliland ee damiir kale ee dareen kale iskugu soo baxay maanta ee u muujiyey codkoodu inuu barwaaqo yahay guntii gabagabadii waxaa taageerayaashani tirada badnaa ee urur siyaasadeedka barwaaqo ee ku sugnaa fagaaraha khayriyada magaalada Buurama waxaa dhankiisa halkaasi kala hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo ayaasha raggu ku loolamayaan
ay reeyowda la si toos ah ugu bareeraan laakiin waa loo bareerayaa haddeed haddii xilliyadii hore la waaban jiray lama waabsanayo haddii dimuqraadiyad lagu waayana xoog baa lagu kala qaadanayaa xoog xooggaasi oo ah xooggaasi oo ah waddanka ninba mar buu xukumayaa hadday dimuqraadiyaddu shaqay weydo markaygan kursiga fadhiisanayaa oo waa markayga ayaa la odhanayaa wareegtaan isku xukumi doonaa somalilan haddii ilaah yidhaahdo iyo meesha la codaynayaa waxa weeye astaanta iyaduna ay tahay waxa weeye tobanka urur xabadda koowaad baan kaga qorannahay wixii barwaaqay gacanta kore u taagaan waa number oneka ma taagteen ma taagteen waa shucayb maxamed kaahin kow t v magaalada buurama